السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وناكسان داوضيال ملك سودون دنقل سعوتان وما لنما جمعة بيشا جنوري نواتو دوبا سنة دلبادة كون يلبي يلواتنكا قدوبا داد برامج كينا كوم غلي دونتان نوحا كامدا هقاميه كوح دا ورمضا اولا قبل كا إستان زون ولغو حري مقالة دا هرر دقال باان وكا سعودا قلبات كا قبل كا تكريغا iyo gaamiyaha kooxda TPLF ta Brazilian Gabriel Mikhail oo ka soo jawaabay baaqi dawladda federaalka dalka Ethiopia ay u dirtay dadka Tigrayga dhanka Soomaalidana waxa uu waayay shirki golaha wada tashiga qaran oo galay maalintii seesanaad iyo khilaaf hareeray golahaasi qodobadaasi iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada barnaamijka waxa ay ugu heeriyay saaxiibkay Maxamed Wacane oo alaabaa indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka Geeska Afrika waana soo dhawow hadii aan ku hormarno xaaladda dalka Ethiopia ee dagaaladii ka socday galbeedka gobolkaasi ee dhaxmareeyay dawladda federaalka dalka Ethiopia iyo kooxda TPLF ta xaqiiq ku dambeeyeen maxaa saymaanta socda een aad baad maasanta Cabdixakiinow een marba marka ka dambeeyso een dalka Ethiopia wuxuu sii galaya een dagaalo iyo sidoo kale to khilaafiyo u dhaxeeya madaxda dalka iyo een ururada ka soo horjeeday ka afkaarka duwan een maanta waxaa laga soo sheegay dagaalo galbeedka een gobolka Tigreega halkaasi oo dagaalo xoogani ay ka socdaan een ciidamada Eritrea ee ku sugan een dhinacaasi ayaa een waxay weerar kala duwan ku hayaan dadka Tigreega halkaasi een ku dhaqan een marba marka dambeysana dagaalo ayaa halkaasi ka dhaco sidoo kale to een waxaa jirta iyadana xuduuda een dalka Suudaan iyo Ethiopia iyagana dagaalo goos-goosa ayaa laga soo sheegaya ayadoo toddobaadadii ugu dambeysayba ay dagaalo halkaasi ku dhaxmareen een xooga TPLF ayaa mooda in yaani ay tahay een quri labada af ka yaani ka gubanayo een dhinacan Eritrea ayaa ka een dagaalo kaga wado dhinacan kalena ciidamada dawladda ayaa iyadana dagaalo iyo duqeymo kala duwan ku wado een marba marka dambeysa dawladdu waxay soo direysaa baaqyo kala duwan oo ay u direyso een dadka u dhashay gobolka Tigreega kuwaasi oo ay leeyihiin waa in aad yacni iniga waxaa tihiin dad nabadda jecel sidaasi awgeedna waa inaad iska dhicisaan ama la dagaalantaan ama ka soo horjeestaanba xoogga TPLF ee halkaasi cadaadiska iyo cuburinta ku hayo dadka Tigreega waa sida ay hadalka u dhigeen waan gartay dowladda dalkaasi Eritrea waxay shiday baa la sheegayaa red alarm wax lagu magacaabo ama waxay heegan gelisay ciidamada u jooga xuduudka dalka Ethiopia ma gudaha u soo galeen gudaha dalka Ethiopia kooxda TPLF tuna siday halkaasi uga dagaalamayaan een Cabdixakiin sad ogtayba marba marka dambeeyso ciidamada Eritrea waxay wadaan yani baacsi ay ku hayaan xooga TPLF ee dadka Tigreega wadogeyd 30 sano ama 27 sano ee xooga TPLF ama ururka EBRDF ama xisbiga EBRDF oo ka tilmaamay dalka Ethiopia Eritrea iyo Ethiopia wax calqaad oo ka dhaxay ma jirin Abi Ahmed markii uu soo galay isbeddelkan uu dhacay ayad mooday in Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia ay xaaladoodu ay noqotay normal ama ay sidii la rabay ku soo laabatay sidaas awgeedna Eritrea marnaba ma ogolaanaysa inay TPLF tarada dalka ay mar un ay cagta saarto taa awgeedna waxay rabtaa sidii lagu ragaadin lahaa ama lagu baabin lahaa dadka Tigreega waad ogtahay waxaad moodaa xoogan ama yani ciidamadan hadda militariga Ethiopia dhinac kasta ama dagaal kasta ay qaadaanba Eritrea ay lugu la jirto diyaaradaha hadda duqeymaha inta badan ka fulinayo gobolka Tigreega waxay intooda badan ka soo duulaan baa la sheegay dalka Eritrea halkaasi ay ku leeyihiin fadhiisimo kala duwan marka waxaad halka ka arkartaa in yani Eritrea marnaba aysan ogolaanaynin nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Tigreega waan gartay aad baad maasantahay wacane madaxweynaha Tigreega Debrezion Gabriel Mikhail wuxuu ka jawaabay bartiisa Facebook uu kusoo qoray jawaab dheer oo uu ka bixiyey baaqi dowladda federaalka dalka Ethiopia horey ugu dirtay dadka Tigreega muxuu ku sheegay baaqdi wuxuu ku soo aaday kadib markii dawladdu ay baaqyo kala duwan u dirtay qoomiyadda Tigreega ee ku dhaqan dalka Ethiopia guud ahaan marka waxay dawladdu sheegtay in yani ay dadkan Tigreega ay yihiin dad wada noolaashada iyo nabada jecel sidaasi awgeedna ay waxa fidmeynayo ama yani duurka gelinaya ay yihiin xooggan TPLF wuxuuna sheegay baaqaasi uu inta badan lagu lafaguray in xooga TPLF ay ka soo horjeestaan ama yani dadka Tigreega ay ka soo horjeestaan afkaartan ay wadaan xooga TPLF taa darteedna ay yani taageeraan nidaamka Abiy Ahmed
مامول كيسة مركا إن باقى سي أسوك جواب يا يوشي إن يعني أيهن وحبا بينا يو دقين تقوى ضمان والبأيهن مامول كأبي أحمد إن باقى لنا أوي هاي مد بالمرسن شروع لا عالمي غاي يسدو خلاتو إن حقوق الإنسان إن وادو غيد وضمع أدو تربضان وإكام ديين رأي يورب إيو مريكن كا أياكو إذي دالك إثيوبيا إن أي كجستين تعديه كل دون قبل كتكريغا هل كاسينا وحد كار كرتا إن يعني دولدو مرول باقي جيد قابني جيد إربو إستاغيسا سيدي أي كوصة دوبان لهين qulubta dalka dadka tigreega ee ayadoo aan ognahay hal doorkii iyo sidoo kale ganacsatadii ee dadka tigreega ka soo jeeda gobolada qaar ku noola dhamaan in xabsiga loo tixaabay hantidoodina ay dawladdu xalaashatay marka arintaasi in waxaad moodaa inay san tigreega hadda dhag jalo qusineynin ayna ka midaysan yihiin la dagaalanka iyo sidoo kale to in iska qaadista in awoodan ay la soo baxeen axmaarada waan gartay ma la isdhihi karaa in dawladda federaalka dalka Itoobiya waxay hadda baaq ugu dirtay dadka tigreega waxay ogtahay dhibaatooyinka soo gaadhay markii ay horey gudaha ugu galeen gobolka Tigreega ay qabsadeen gudahaantiisa kadibna ay isaga soo baxeen iyo wax dagaal lagu qaadin taasina loo aaneeyay in dadka Tigreega ah ay ku dhaqan gobolkaasi ay ka soo horjeedaan dawladda hadda maris idii karaa dawladdu waxay rabtaa inay mar labaad gudaha u gasho gobolka Tigreega taasina ay iska sii hormariso fariintaas in wala dhihi karaa laakiin ma u malaynayo hadda in yacni ayadu Tigree ay sidan ka jilcisan yihiin oo magaalooyinkoodii iyo sidoo kale dhammaanba ay cagta mariyeen ciidamada Ethiopia meeshii ay gaadheen ama ciidamada dowladda federaalka Ethiopia meeshii ay gaadheen waan ogeyn inay maqala dhaafeen oo buuraleyda ay galeen kadibna ayagoon cid wax ku samaysan jirin ay iska soo baxeen halkaa waxaad ka rartaa inay culays weyn ay kala kulmeen shacabka ku dhaqan gobolka Tigreega oo ayagu aan u sasabnayn in ay axmaaro ku sugnaato ama ciidamo federaal ay ku sugnaadaan gobolkooda haddana oo ma suurtagelaysaan aaminsanahay ayagoo hadda dhibaatadii ayada ahayd ka weyn u geystay gobolkaasi oo la ognahay in magaalada maqala dhulka lala simay in sidoo kale magaalada Adwa iyo magaalooyin aad u tiro badan ayaa sidoo kale duqeyma aan kala joogsi lahayn halkaasi ay ka socdaan ayadoo dad aad u tiro badan oo waxba galabsanin dagaal ku dhimanin ay halkaasi duqeyntaasi ay ku leedeen ma u malaynayo in ay ciidamada haddii ay galaan inay wax wanaagsan kala kulmi doonaan gobolka Tigreega waana arki kartaa in Eritrea sidoo kale iyagana waxay ka wadaan tacadiyo ka dhan xuquuq aadanka ama xuquuq insaanka halkaasi oo ay ka geysanayaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaq marka dawladdu marnaba hadii haday gasho ma ka heliyaan soo dhaweyn iyo sidoo kale to inay halkaasi ka helaan wax wanaagsan waan gartay hoggaamiye ka tirsanaa kooxda Ola isla markaana u qaabilsanaa bariga gobolka Oromada ayaa la sheegay in lagu xiray magaalada Herer ee gobolka Harage hoggaamiyahaasi waayo magaciisa iyo qaabka loo xiray taliyaha lagu sheegay magaciisa Farxaan oo ka tirsan ururka ururadan ka dagaalama ama ururkan OLA yacni madaxii ugu weynaa gobolka Easti yacni Harage ayaa lagu xiray asagoo ku sugan hotel ku yaala magaalada Har halkaasina waxaa la sheegay in yacni ay saraakiisha lamaha amniga ee dalka Ethiopia ay gacanta ku dhigeen waxaad arki kartaa in ururka OLA ay ku sugan yihiin ama isku fidinayaan dhammaanba gobolada dariska la dalka ama gobolka Oromia hadda magaalada Har iyo jigjiga waad garan kartaa inta kilomitir ay isku jiraan haddii halkaasi OLA ay imaadeen oo madaxdoodiiba ay ku dhaqantahay magaalada Har waxaad ka arki kartaa in yacni mar kasta oo yacni culays weyn uu imaado ama yacni ay damcaan inay isku ballaariyaan deegaamada ku xeeran gobolka Oromia in aysan waxba u jirin marka waxaan kula talinayaa dhammaan laamaha amniga ee dowladeenka Soomaalida in ay ka feejignoodaan dhibaatadan ka socota dalka ama gobolka Oromia ayna yacni iska ka feejignaadaan sidoo kaleeto ururkan OLA oo isku fidinayo dhammaan kilalada kala duwan ee dalka Ethiopia waan gartay haddii aan aadno dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shir maalintii shanaad galay oo u socda maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha shirkaasi maxaa waqtigiisa saa u dheereeyay khilaafiyaha jira la sheegaya ka soo baxay halkaasi maxaan kala soconaa maanta shirkaasi meesha uu marayo iyo xaaladdu sidee tahay cabdixakiin sadow taaba shirkani waxaa hareeyay isfahan waa ku imaaday mas-uuliyiintii shirkaasi ka soo qayb gashay waa kuwa maamul goboleedyada sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha waxaa halkaasi lagu lafagureeyay ama ay ahayd in laga hadlo qodobkii wareejinta amniga qaranka ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale soo doorashada qaabkii lagu soo dedejin lahaa ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in ay ka go'an tahay in uu doorashada
لقبته لكن إن أنت وأمنك جعلتي سكما قيء وح وقبان كرا عم تلعب وقاعد كرا ونسنجرين إن باش عالمك وحي كل تلتريز وزارة إن وياي إن ورقاجية دور الشدة إن وحي لائق مدن أيها إن يعني دور الشدة سي وكمل دليو إن وحنا هالكاسي إسفهان درة أي كي أي كي ما تي ما ضحدي ما من قبل ذي سدوا كلاتو ودميا قبل كبنادر إن وحنا لاقل صفتي إن عرز الوزارة هي سدوا كلاتو لانكا فيلا صوماليا إن وحنا إن شرعيا أما تستورك وقحية إن يعني ويا هي هيد أوف كوماندا مدحوينها دلك صوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو إن أسقى أيانا إن يا مضحى أمنية قرنكا إن مركا مجري دونتو أما مدعي دونتو إن أمنية قرنكا إنتي لوري جر رئيس الوزراء أساسي وكوها ولقلو إن وانا أرين وحين قن دونتا إن تستورك بار مرسن وحين أوبا دونتا إن شركاسي إن وقضبكا درتيس وكبربرو وان قرتي أدب ما سنتها وعنا صاحب الكاس وحوها صاحب كي محمد وعنا ولا فلان قينا يا حال ذي هو جدا بيا قبل كجيس كأفريقيا أنت كوكل منا وركن ورك حيجوا حنديكتة جينا سلاسيو نبت جليو